ما أنت وحنا كهر لينا إن شاء الله وحن قبته وحن تخصصه ليه هاي هذا جو حقوق عن فعيه ما هو باهن تهاي حرفها نوع عسينا يعني رات ستو أو عامو كده حبارته محن وجهي ده سادوتين وحنا هنا جو سايكولوجيست وحنا هي also certified life coach and a counselor معناها هذا كاسر ما تيدين شرحية إن بدن بديك مقشين لكن واحد عدد تدك قار بدنين يعني فهم سنين محو إيه ترى وحاسي سؤال شو سؤال بيجو صابضته تدك وحيس ويديان إن أنا جي ما أوبا هنا هاي ما أوبا هنا هاي إن أنا تغو سايكولوجيست ما أوبا هنا هاي ثيرابي ما أوبا هنا هاي كونسلين هي لايف كوتشينج وحاس وحيهم بدنين فسر يا جاز إن شاء الله سفيرة بسيطة وشرحية وايو بيجك واحد كل حرنت وين إلا شني لحنشر بيجك ويكشران وغيران إلى سيدي يتوان إلا شني اللي حدن ينتو ورح يسويان داد بدن باكو جروا وين جايز مركا وين انو اوتش العينو وين كو هذا اللو قدي وذي فهميان سو إن شاء الله كفا إيسو فيديو غن أدو غنا بالمانت إسبار إن شاء الله إن أدو باهن تهي عيد حرف ده هالي أو كا عاون كرتا الرمو كو قرسون أو آنا تقراني ميلاد لطاقتو Welcome guys to SCS TV show. So the weather demand in my custody that we need to keep them. The man wa in salamaya. In ta ani nusi sa an mudu aba ani nugrin. Fadla life to kudufta. Okay. Wa in suge ya life to kudufta. Haka san fadi ya wa in suge ya man tordan. Life ta lo kudufta. Wa hadu kudufan sa life ta because wa hata nasab. Because wa hata yaqaf hadarad le. Because wa hata yaqaf il bahar. Because wa hata yaqaf fahmiya. تعب أيه أسي في يوغن كسو ديارسي أو أي إيغو صار لكتاي فإيدي دا وحنبار سنيهي كلاب بخيل مايو لايك تيران فرتس دا وصاريو تامزابكا Thank you إسو سو نقد ونكسو مرالا داي دماء واسلامين تهين وايهي guys إن شاء الله وايدين كلا يراقب قايبيني لغي هنا ويكو صار دعين مقع يداني مقع psychologist title كاسي وحاكو صار دعين لغا هذا psychiatrist حيكليهن لبضاسي وحكو صور دعي دقا هاد الثيرابيست وحكو صور دعي لايف كوتشين وحلقا يابو بحي بين السوكا ايجيهن آديقا آناد قراني سيادو كلا سارتو اما افهمتو وحي اتاقنيهن محي وحكا قبتان ان ارمه نوعية اوكي ايا باهي دا آديقو كيباد او باهي قبتا او اد باهي اولادهاي اوكي اوغو هرين وحرم ماشين انو كسارنو تلايرادو psychiatrist محو يحي وحوين guys تاس أني قميهي كاس هو MD medical doctors كويان وحوي وان اختره كو خص تخصص يا and لا مسكح ذا سيجارة يو and وحيا بها كم مقضي دراسة دينا يعني أو يذا يكود وين يعني سف medical okay أو and محية أي دراسة دينا and because مسكحنا إنه chemicals بيصير ديسا كل الدوون chemicals كاسي وحي سامين كويشان هبرقان كيو قفكا مركا psychiatrist يك وحي أجريهين guys دكتور هذا مسكح ذا والدو كله يوحي سو شبهها أنا يدين سو جابي أو أن يدين كسي complicated قرينين okay so psychiatrist و medical doctor و دكتور مسكحه أو بدنابة دوين يو وحيابا لميدا كود دوية حالة ده هكلا دوين اي كموقضة حبرقن كقفكا اي مسكح ديسو كسو غنتهي اما عاوموين كمسكح دو اوبا غنتهي اي كلا دوين لكن سفر اختريسن او هاندل غرين ايا alright psychologist محو ياي psychologist واتان انو بوديكتاي psychologist بدنابة وحوي وقف medical doctor معها دكتور ام دي معها لكن هو وقف كو تخصصي دراسه دا ان حبدقن قفكا يو دبيعتيسا ان سدو او دقميه دراسه دينيا ان ودا خدل وقفكا لا يلانيو كغس ان كغه فهميا واخ فر بدن او قفكاسي او كسوغن يحي حالتيسا نفسيغا because psychologist وحويان ان يعني هو اسكا حالتها نفسيه قفكو تخصصي
قفكي هكا دراسديني او كلا صوبحية يعني سببها ككيني يو قفكن داقا مدى نوعنا psychologist وحو كلاو قبتا عاوموا وكعاونوا يددكا مشاكل ككل الدوان ايه نلاشو كينتو سيدو قفكا سيو افهمي لها ايه وغبحي لها يعني قعان قبشو فهم سينيا وحي سيدة تسالو كلا عروتا لاني يرادا دوريتو منشرادا مشاكل كودي فربطينو كلا ولوغي psychologist اي لاشيك هستان وفهما وحي كعبانيان راراها استقبول كل مشاكل كودا مركا اضبو psychologist كي دوو وحكومة دوويني يكينين يدوويني يدوويني وحو قرصي دي نختاركا معها لكن وقف كعبوني فهم كي نفتا دا سيدا دو فكريسيد ظروفة هاغي اضيقي كالا صوبحا يحالة دا هاغي وحكو حيران كوغو كلفية arrimahan ama kugu keenay marka aad ugu qofun kugu gacan qabanaya oo sifo cilmiyeysan ku fahamsiinaya waxyaabo badan aan fahamsanayn marxalado adag oo aad nolosha ku jirtana caawimaad ka heli kartid oo ka saari karaya waana dhacda in ay psychiatristka iyo psychologistku ay wada shaqeeyaan okay waayo ways adeegsan karaan xaaladaha qaarkood oo qofkii waxa laga yaaba in hadu psychologist u tago psychologist ki marku xaaladan qofkan diraasadeeyo muddo cayiman uu ka fahmi karo halka qofkan wuxuu u baahan yahay in loo sii gudbiyo psychiatrist okay oo xaaladihiisu yaani dadba jira xanuun qaba guys tusaale hadan idin ka soo qaado waxa jira wax la yiraahdo anxiety disorder okay waa xaalado cabsiya oo dadku ay ka baqaan dhexgalka bulshada way jirta xaaladaha qaar psychiatristku ay u qoraan dawooyin ma yani kiniin ay qaataan oo dajiya acsaabtooda dajiya si aan baqdinta far badan u dareemin markay mujtamaca ku dhex jiraan iyo dadka badan dadba ka baqa la hadalka dadka iyo bulshada inay dhex galaan okay xanuunka wax la yiraahdo an anxiety disorder raduna guys way far badan yihiin marka waxyaabahaas ayay daraasadeeyaan labadan qoloba laakiin qoladani waxa weeyaan iyako MD ahaan dhaqtar medical ahaan u sii qabanaya hawshi waa psychiatristka okay psychologistku waxa weeyaan qofkii uu bilaadowo uu ku dawee ama mushaakilkooda la xalliyo waxa timi allahumma istaan therapistku muxuu yahay way soo yara shabahayaan guys therapistka laftigiisu waa iska umbrella dalad weeyaan wax badan ba hoos taga okay maxaa hoos taga ka mid ah tusaale counselors ka social workers ka waxa soo dhami waxa iska wada hoos tagaan umbrella therapy ga okay oo waxa weeyaan wax kulligood waxay ku takhasusayaan daraasada xaaladaha qofku ku sugan yahay duruftiisa and then badanaabana lagu xalinayo wixii wada hadal haddii wixii u baahan yahay in la sii gudbiyo oo qolo kale ku sii takhasustay loo sii gudbiyana oo loo gudbinaya dadka qurbaha jooga way yaqaaniin guys social workers ka counselors ka way kuwa intaa idintaba joogayda waxaan ku dhacay caruurta ilaalinaya waxaan ku oriyay aad indhaha ugu haya dadkeena dabadaha joogayda waxaan ku dhacay caruuraha ku haystay qaxootinimada isku dhiibay qaybta hore markaa haddii aynu soo koobno waxa weeyaan guys psychiatristka iyo psychologistka kani waa dhakhtar dawo wax ku yani loo ogol yahay sharciyan maaha khasab xaalad kasta maaha inay dawo u adeegsadaan laakiin waa qof dawooyinkii loo ogol yahay inuu qoro waa medical doctor psychologistka medical doctor maaha looma ogola sharciyan inuu dawooyin qoro okay laakiin waa daraasadeen sawn xaaladda qofka la sheekaysigaad kula sheekaysansid ayaad ka soo saarays wax fara badan oo ku jira iyakii adoo xirfadahaaga adeegsanaya waanad la talinayso qofkii alright halkaasun baad ka sii qaadaysa xaaladiisa hadduu soo fiicnaanayo ood adigii ku filan tahay marka iyo haddii da xaaladiisa halis ku jirto u baahan yahay in loo sii gudbiyo dhakhtarada medicalka psychiatristka therapist baa timi therapist
iyo psychologist way isku dhow yihiin walaalayaal waa isku shaqo isku waxba qabtaan labada midna looma ogoleyn dawooyin qoro ma aha medical doctor mid koodina laakiin shaqadoodu waxa weeyaan behavior ka qofka ay diraasadeeyaan aan tasarrufaadkaaga carabiga sad u dhaqmaysid aan hadalkaaga waxa aan ka keenay waxaan dib u raaci karayaan aan hadii halkaa waxay ka diraasadeen karaan wax farabadan markii muddo gacanta kugu hayaan hadii mashaakil kani mid ka cabanay sida adigu weyn ay yihiin wax caruurnimadaadi ka soo raacay dhaawacyada hore u wadatay reeraha isqabo kale divorce marka la kala tagayo okay and stress ka iyo depression ka yimaada xaaladahaas loola taga psychologist ka therapy ga iyo therapist iyo way ka caawinayaan marxaladaha adag haddaad rabtid weeyaan qof aad kalsooni ku qabto oo sifo professional uu ku yahay qofkaasi arrinkan uu ku gacan qabanayo marka wax weeyaan waanad aamini kartaa sirtaadi dibadda u biximayso qofkiina si daacada ayuu ku caawinaya oo uu kula talinaya oo uu wax ku fahamsiinaya oo marxaladda kaaga gudbisiinaya okay marka adigu labadaasi kaas way isku dhow yihiin waayahay waxay midkii u dambeysay baa timi oo ah life coach ku waa maxay anigu waxaan ahay certified life coach yani certification waa u haysta life coaching ku uma baahna in takhasus loo qaato daraasadeed oo 4 sanoood jaamacad looga soo baxo maaha life coach ku waxa weeyaan qof kaaga khibrad badan arrimaha aad adigu ku sugantahay ma ka cabanaysid oo waa qof ka caawin karaya life coach ku wuxuu kaga duwan yahay psychologist ka iyo therapist ka therapist iyo psychologist ku labadaas way kula talin karaan talooyinka miiska ku saari karayaan okay life coach ku kulama talinayo laakiin wuu ku dhageysanaya waanu ku yara tiltilmaamaya sifo aanu si cad wax kugu sheegayn oo laakiin uu adigii maskaxdaadii u rogrogayo si uu aad adigu kaliga u fahamtid wax okay marka si ilmo yarab socod barayo kale ayaa tahay laakiin lagu eegayo inaad kaliga bal maragtay fahfahmay sidoo ay ku muuqmuuqanayso wadadii laga baxayay marka life coach ku wacaynka weeyaan walaalayaal talo maaha inuu ku siiyo inuu kula taliyo qorshe ku dejiyo maaha ee waxa weeyaan inuu ku dhageysto hadalkaagana ka fahmo halkii waxqabyo ka yihiin halkii arrimuhu ka xun yihiin marka indirectly seen cadayn baa lagu tiltilmaamaya adigiiba jidkii ku soo dhacayo maskaxdaadiiba la kobcinaya si qurux badan oo professional qof professionally waxaan aqoontan u haysta uu kaa caawinayo ayaad adigii hadaada badanaysa the aha moment kaaga badanaya ood wixii fahfahmaysa maaragtay ay kugu soo dhacdhacayaan I hope inaan idiin jilciyay guys calaa kulli xaal saasay ku yaro kala duwanyihiin guys laakiin nuxurku waxa weeyaan aniga takhasuskaygu waxa weeyaan ka aan ahayn medicalka ee ah inaan anigu daraasadeeyo your behaviorskaaga dabeecadahaaga habdhaqankaaga habfikirkaaga duruufahaagaan eego su-aalo fara badan ku weydiiyo anigii markaa bal wixii fahmo halkii wax ka xun yihiin and then hadhownaan kaa caawiyo sad insha allah uga bixi lahayd waayahay gaas waxaad igu soo wareersanaa si halkan kaala soo xiriir kun jeer baan idiin sheegay habla ay soo weydiinayo lahaa si instagramma kaala soo hadli karaya waad igala soo hadli kartan laakiin waa goorma ka hor ii soo qora messenger oo qoraala si aan dadka kaaga dhex garto waayo meeshi waa public markasta uu soo dhaco ma qaban karayo waayo dadku ima wada safe garaysnaa dadkan aanii safe garaysnayn iska soo garaacaya instagramka ama messengerka kama qabto dee walaalayaal waayo maaha qof aan sugayay maaha qof ballan leh maaha qof aan garanayo markaa dhibteeda leedahay maalin oo dhan inaad iska qabatid wixiina waa wax publico dee messengerkayga dhowr iyo konton kunoo qof baa ku xiran ma qaban karayo walaalayaal laakiin iisoo qorqoraal isukay sheeg arrinkaad u socotay qoraal ahaan igu soo dir and then markaas inu samayn karno xiriir wada hadal insha allah waxaan idinku soo gabagabeynayaa gaas in badan waa idiin sheegay
انو فيس هتي قف قرباها تشوغو كلا فيس تايم بانو كوضا شقينا ساعات ان اصوغلو فيس تايم تدك بودن كتشوغا حفيس كي قوي ايو ايمان كريان نو بروبلم فيس تايم نو كلا شقين كريح تاتان اي ايمان كريان يتعليه نقولي قوضا يوكو تشوغا انا نو هالكا كوضا حريبنو اوكي جايز وايدين شاغي ان شاء الله تدك الربا because when you kula talinaya dhamaan qof kasta wuu u baahan yahay noloshiisa inuu mar un la xiriiro therapist psychologist life coach walow the baahan yahay oo la sheekaysan kareysid qofkaaga aqoon badan arimaha oo noloshaadi kula daweyn karaya meelo fara badan oo ka bogto okay qofka raba bishi saacad kaliya inaanu kulanno saacad kaliya okay saacad gazan ku waydiin sheegay barigii hore saddex sano koor waxay ahayd 25 imka waa 30 saacadii qofkii aan taa awoodin horena waynu kula taliyay saacad waxaad heli karaysa 1-on-1 labadeenu kaliya ah haddii aad soo join garayso face muxuu ahaa youtube kan membership kiisa halkii subscribe ku qoran tahay maareektan hosta dhinaceeda eeg meel ay ku qoran tahay kelmadda join kelmadda astraadi kelmadda hadda taabatid saddex level weeyaan level 1 level 2 level 3 level 3 waxa weeyaan $15 bisha dhan marka aad rabto bishi discount baan idin siinayaa 50% hadda soo martaan youtube ka hadii aanad soo marin youtube ka aanad membership ka soo gelin direct la diila soo xiriirisid waa $30 saacadii guys okay waa inay jaban tahay dabadeha wada ogti waa $100 ilaa $100 saacadii marka aad buu jaban tahay laakiin qofkii 50% discount raba halkaa ku soo biir 15 kaaga bishi bixi bishina saacad ayad la kulmaysaa insha Allah oo aan de insha Allah jadwal ku sameeyni maalinta aad iska leh saacadadu ku go'antay insha Allah so guys wallahi waa lagu baahan yahay qof kasta mashaakil fara badan iyo arimo badan baa ku maqan oo aan iska ogeyn oo aan fahamsanayn okay hadda tahay hooyo single mother hadda tahay reer kale tagay rag iyo dumar ba hadda tahay dad kale tagay iyo dhibaatooyin ka soo gaareen arinka hadda tahay la talis carruurta iyo tarbiyadooda hadda tahay naftaada kaliya oo dirtiin aad la dabaalatid oo aad wax fara badan fahamsiisid oo soo daba qabatid xaaladaadi oo aanad ku faraxsanayn marxaladaha ay soo martay iyo halkay marayso oo raba noloshaada bal inta ka dambeysa sifo aad wax fahmaysid oo qorsheysan oo qurux badan oo horumar leh inaad talaabooyinka dambe u qaado waa loo wada baahan yahay marka gaajo waa idin kula talinayaa insha Allah qof iyo saacadiina soo bukareysta 50% discount waya insha Allah aad baan idin salaamay waxa laa wixii su'aal aad qabtaan comment kayga soo qor gaajo waa idin ka soo wada jawaabaya videogan haddii comment kiisa ku soo qortaan insha Allah intaan videoga dambe ku kulmaynaa insha Allah maasalaama